كلن كانوا يمان تكو يشين مجالدة مقدشة وضياشة نقنكا وحقرات كي علماو دين كاسو جيدة ديقاندة بنتلان ايا وحايكا قهاللين كوفسي لحدي بشان اينو كاسو قدبني مجالدة قرو واللوغو قيستي هاويني كمي دهددك ديقان كو كسوغن مجالدة اسي اسلاماركانا وحايت المامين ان هاويني داسي كوفسي قلو قيستي كحنو سنيسي دنكا نميركا odayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in mid ka mid ah ragii kufsigaasi u geystay ay gacanta ku hayeen hay'adaha amaanka Puntland sidoo kale mid ka mid ah lagu daba jiro waxay codsi u jeediyeen maamulka Puntland qaybaha kala duwan ee bulshada inay ka shaqeeyaan sidii ay cadaalad u heli lahayd gabadhaasi waxa weeyaan bisha markay ahayd bisha hadda dhamaatay oo shan soddonka ahayd 6deedii September magaalada Garowe ayaa waxa ka dhacday shil foolxun oo gabadh lagu sameeyay kufsi ah gabadha waxa la yiraahdaa Bishaara Sharif Xasan baa la yiraahdaa gabadh waxay ahayd miskiinada oo aad u tabardaran wuxuu ahaa dhimarkana wax ka qabta iyadoo gurigeeda hor fadhida amin maqrib ah ayaa laga kaxaystay halkaasaa laga kaxaystay guri baa la geystay waa la kufsaday toorreyna waa la tiintiimbiyey dhibaatadaas ayaa loo geystay gabadha yaroo maskiinada ah oo muslimada ah dhibaatadaas dadka geystay laba nin bay ahaayeen nin waxaa la yidhaahdaa Liibaan Cali Cadceed Xoosh baa la yidhaahdaa Liibaan Cali Cadceed Xoosh ninna waxaa la yidhaahdaa Bashiir Ismaaciil Xasan labadaa nin mid booliska Puntland baa gacanta ku dhigay Bashiir Ismaaciil Xasan gacanta lagu hayaa ninka la yiraahdo Liibaan Cali Cadceed Xoosna uu ka baxsaday meeshii weli gacan laguma hayo halka waxaan soo gudbinaynaa marka inaan cod u jeedino ummad Soomaali caamatan iyo ummada ku nool Puntland khaasatan madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Diinay iyo madaxda Puntland iyo shacabka Puntland iyo culimadaba dhammaan codsigaan u jeedinayna waxa weeye in gabadha yar ee miskiinta sida loo galiyo sida loo bahdiray sida loo baabiyay in isgarab taagan xaqeedii ay sugaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland aqoonyahankooda uqaashooda salaadiintooda iyo waxgaradkooda walaalayaalo arrinta Ilaahay dartii ugu istaaga oo idinkoo Ilaahay ajir ka dalbaya gabadha yar ee miskiinada ee ala beedkii asharaafta xaqeedii u soo dhiciya gabadhaasi xaqeedii gabadha xaqeedii ha la mariyo nimankay u gafay xaqooda ha laga mariyo waa la dilay si xun baa loo dilay waxay waxa u sameeyeen gurigooda guriga labaad ku xiga waxay saa ugu sameeyeen waxay la islaahayaan oo yaa tan idin ku haysta madaxweynaha Puntland cadaalada asaga ugu dhawaa oo gabadh sidaa la sameeyay dinkii u dilay waa asaga tan oo aalubeedkii rasuulka ah waxa uu qabtaa leeraanu Maxamed Cabdi Nasir ayaan leh Universal TV Muqdisho.